wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya Maxamed Cali Guyo ayaa magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubada hoose u tagay arrimaha ku aadan doorashooyinka Jubaland. Abdullahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahintiisa ino haya. Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo xarun ku meel gaar ah maamulka Jubaland ayaa sheegaya inuu gaaray wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan urur goboleedkaasi IGAD. Muhiimadda gaaristooda Kismaayo wafdigan ayaa ah in ay kulamo la qaataan madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, guddiga doorashooyinka maamulkaas Jubaland, iyo qaar ka mid ah musharaxiinta maamulkaasi oo iyaguna maalmihii u dambeeyey u qeyla dhaaminaya beesha caalamka iyagoo ka cabanaya hannaanka maamul ee hadda ka jira Kismaayo iyo sida ay wax u socdaan. Wafdiga IGAD ee gaaray magaalada Kismaayo kulanka ay la yeelanayaan madaxweyne Madoobe ayaa ah mid go'aamin doona go'aanka beesha caalamka ay ka qaadan doonto arrimaha doorashooyinka maamulka Jubaland. War hoose oo heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu wakiilka IGAD kala hadli doono hoggaanka Jubaland ay tahay tixgelinta cabashada musharaxiinta, wareejinta ammaanka magaalada Kismaayo oo lagu wareejinayo sida la sheegayo ciidamada ay AMISOM halkaasi geyn doonto, iyo in uu madaxweyne Madoobe guddiga doorashooyinka maamulkaasi oo lagu eedeeyo in ay aad ugu dhow yihiin madaxweyne Madoobe u madax bannaaneeyo maamulka iyo guud ahaan sida doorasho ay ugu dhici lahayd magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubaland. Wararkii Kismaayo ayaan weli ku guda jirnaaye. Xildhibaanada labada xildhibaane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa golweyaane ayaa hoggaanka Jubaland furan adag waxay ugu direen dilkii dhowaan magaalada Kismaayo loogu geystay Sultan Rashid. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya. Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxgaradka deegaanada maamulka Jubaland, siyaasiin iyo xildhibaane ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaana deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Jubaland ayaa waxa ay kaga hadleen dilkii dhowaan loo geystay Nabadon Rashiid, kaas oo lagu dilay magaalada Kismaayo, waxayna maamulka Jubaland ugu baaqeen inay cadaaladda horkeenaan ninkii dilay Nabadon Rashiid, isla markaana ay baaritaano dhab ah ku sameeyaan sida ay hadalka u dhigeen xildhibaan Aamine Maxamed oo ka tirsan golaha shacabka iyo xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Saacir oo isna ka tirsan golaha aqalka sare oo kulanka ka hadlay ayaa waxay maamulka Jubaland ugu baaqeen in ay baaritaan dhab ah ku sameeyaan dilka loo geystay Nabadon Rashiid Cumar Durre oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka deegaanada Jubaland. Waxaan leeyahay maamulkii iyo meeshii uu suldaanka dhacdadiisii ka dhacday dadkii dhibaatadan geystay hana la daba kaco hana laga soo saaro meeshii ay ku dambeysay. Haduu Ilaahay yiraahdo maamulka Jubaland gaar ahaan waxaan ka codsanaynaa in arrintaas baaritaan ay ku sameeyaan. Maalin walba waa ognahay dhibaataa ka dhacdo, qaraxyaha ka dhaco, laakiinse waxay u baahan tahay wax walbo in la dabagalo meel allaale meeshii looga soo hari karana aan ka warqabna haduu Ilaahay yiraahdo. Saraakiisha amniga ee Jubaland waxaan farayaa, haddaan baaqaan ku farayaa, waxaan farayaa inay arrinkaas baaraan markood, waxaan baaraynaynaa marka labaad inay falkaas baaraan ee meeshii ay wax jiraan ay ka raadiyaan ee dadkii ka dambeeyey waxaan miiska ay saaraan. Annagana si gaar ahaan arrinkan waanu baaraynaa, si taxadar ayaanu u baaraynaa, waxaanu rajaynaynaa in runta laga daba tegi doono. Sidoo kale waxaa kulanka ka hadashay xildhibaan Niciimo Ibraahim Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare, waxa ayna maamulka Jubaland iyo hay-adaha ammaanka ugu baaqday inay cadaaladda hor keenaan ninkii ka dambeeyey dilka Nabadon Rashiid Cumar Durre, isla markaana hay-adaha ammaanka ay baaritaano ku sameeyaan. Marka waxaan ka codsanayaa maamulka Jubaland oo madaxweynaha u yahay Axmed, waxaan ka codsanaynaa inay dadka hor keenaan ninkii ka dambeeyey dilkiisa iyo qoladii ka dambeysay qofku yahay shaqsiga inay noo keenaan. Aan aad iyo aad uga codsanaynaa, la'aan xanuun badan oo lagu hayaa raallina kama nihi maalin walba qof ehel ama qof walaala inaan soo duugno oo sabla-aan u soo duugno. Qof walba wuu garan karaa geedida xanuunkan ay leedahay. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka guud ahaan iyo maaragtay ciidamada amniga inay noo keenaan, cadaaladda keenaan qofkii wakiilka ka ahaa falkaas foosha xunle, aan cambaaradaynaynaa. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho uga qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Injineer Yariiso. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa inoo sii qaadaya. Allaha u naxariistay, waxaa aas heer qaran ee Muqdisho loogu sameeyey gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo magaalada Dooxe ee dalka Qatar uu geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray weerarkii 24-kii bishii hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Diyaarad ay leedahay dowladda Qatar ayaa Muqdisho keentay
waxaana salaada janaasada ay ka qayb galeen boqolaal qof lagula tukaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, gudoomiyaasha golaha aqalka sare iyo golaha shacabka Cabdi Xaashi Cabdullaahi Maxamed Mursalshe Cabdiraxmaan ku xigeenadooda, madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa ka qayb galay aaska qaran. Sidoo kale waxaa aas ka qayb galay qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafda Gareen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaafi, iyo madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Allaha u naxariistay marxuum injineer Yariisow waxaa lagu aasay xabaalaha ku yaala dugsiga ciidanka booliiska Jarnaal Kaahiye. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxaanu yiri waxaan anigu ku hadlayaa magaca xukuumadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga qabanqaabada ee aaska qaran ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay. Waxaan markii ugu horreysay tacsiyo dirayaa Allaha u naxariisto. Cabdiraxmaan wuxuu soo halgamay dalkiisa, wuxuu waqti badan iyo tacab badan ba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo degganaansho dalkiisa ka islaaxaan, magaaladiisa ka islaaxaan. Xamar wuu guntaday, naftiisu u huray, aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto. Taa markhaati baynu ka wada ahayn, waa uga mararkacaynaa. Waxaanu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inteenna kale oo ummadda Soomaaliyeed ah, mas-uuliyiinta ah, dowlad iyo shicibba, waa in tacabkii iyo shaqadii waahayaan sii laban laabnaa, suurtagelinaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad islaaxda. Magaalada Xamar oo caasimadii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno, qof walba Soomaaliyeed ba ku noolaan karayo, niyadda iyo nabdigaba siin karaayo. Waxaynu ku sagootaynaa walaalkeen aaskaa qaran iyo ducadaa qaran. Waxaa jiri doonta oo kale oo madaxweyne Farmaajo ku baaqay in saddex bisha kadib baroordiin qaran loo sameeyo kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, asxaabta, ehelka, qaraabada, laga odhan doono xafladdaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Waxay inooga aadan oo keliya in aynu u ducayno. Waxaa kaloon doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaynu cashinno dhammaanteen. Qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro, waxaan ka codsanaynaa aynu iscafino, Ilaahay aynu u barino inuu naxariisto, innagana markaan miqaamkiisa gaadhno Ilaahay inooga dabanax. Ugu dambeyntii waxaa si rasmi loogu dhawaaqay in kulan duco loo sameynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqeey Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. War qoraal oo ka soo baxay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisinta beelaha deegaanada Galmudug ayaa maanta waxaa lagu shaaciyay in dib u dhac uu ku yimid shirka oo lagu baday inuu furmo 5 bisha Agoosto ku beegan maalinta Birita. Sababta dib u dhaca shirkan ayay guddiga ku sheegeen inay tahay in iyadoo la tixgelinayo maalmaha baroordiiqda loo asteeyay iyo munaasabadda maalmaha Ciidul Adxa ee fuudan ugu soo haysa ee dib loo dhigay muddada shirkaasi awadi. Sidoo kale guddiga ayaa tilmaamay in shirka dib u heshiisinta beelaha deegaanada Galmudug la qaban doono 17 bishan aynu ku guda jirno ee sideedaadda. Ugu dambeyntii guddiga ayaa ergooyinka ka qayb galaya shirka waxay ugu baaqeen inay tagaan magaalada Dhuusamare, lamana oga inuu qabsoomi doono iyo in kale shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanka Galmudug xilliga la iclaamiyey. Shirkan ka qaybgalkiisa ayaa waxaa inta badan ka soo horjeestay beelaha deegaanada maamulkaasi, iyadoona xusid mudan tahay in toddobaadkii hore guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ay sheegeen in aanan Dhuusamare lagu qaban doonin shirka ilaa inta laga keenayo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Iyo go'aankaas uu cogsaday markii ay arkeen beelaha Galmudug oo cabasho ay ka muujiyeen amniga magaalada Dhuusamareba. Xubno ka tirsan dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ku sugan magaalada Dinsoor. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo direy. Guddoomiyaha degmada Dinsoor Ibrahim Maxamed Nuur Shigshigow oo la hadlay raadiyo kulmiye ayaa u xaqiijiyay inay isa soo dhiibeen laba ka mid ah dagaalmayaasha Al-Shabaab oo ku hubeysnaa qoryaha nooca loo yaqaano AK-47 ama AK-47. Mid ka mid ah maleeshiyaadka isa soo dhiibayna uu ahaa darawalka gaarka ah, qofka ugu magacaaban Al-Shabaab, amiirka guud gobollada Bay iyo Bakool, kaas oo lagu magacaabo Macalin Geedow, sida uu u sheegay raadiyo kulmiye guddoomiye Shigshigow. Lama qofaas iyo askarka oo ninkii qaaimanta oo khaladeen hayaas ilan yaabtun maalmoo ayaa ula hadal ayaa inay soo dhiibayna yaabtun aqooyan meelaad dajiin Alshan Faylay
waye marka een jirtay wal hubbe oo iyo wadadeen een maleeshiyaad kaas dhiibi ha la maayo bilan qor lambi lambi gurji boosay wad amayn insa iday yo tuurinka oo degmooyinka ku dhawlayaayo bariyaan marka degmooyinka tuurinka iyo bariyo waye marka dagaal iyo abuuri iyo meel ka jira waye ma soo saartay meel oo yo nafti oo rekord baad yaa musan oran ayaa amayna tani dhigta dowal ma hayna nimanku niman oo adnaf la aari ah waye niman ee marka meel ay falaayeen la abuuriyo meel iyo hasaayeen dadkii ay falaayeen marka dadka dadkii ay idmi oo koofar galba iyo idmi oo dadka oo iska laayeen ya tuulooyin ya gadgal gisaa hamin kasti iimaan kasti tuulooyin iyo dadka la dakhweer ma saas dadkii war jibaa koobtan bul marka saas ma ay ka dadka tan nimanku niman waxa oo diin hayna oo ya dadas marka wadanku nimanku la aari waqtiyo dhamaad haddii lanka oo la dhigi ko sofer oo lanka baa iyo gool oo ku tifleeshay ay baan qidow hay la xisbi aan ma la xisbi hawa arag dibad kureysi aagu oo mil garana la raaw haysri koona sofer ahay maan qidow sofer ahay gudoomiyaha degmada diinsoor ayaa sheegay inay wadaan howlgal ka dhana dagaalamayaasha al shabaab tuulooyinka ku dhawdhowna xilli walba ay ka sameeyaan howlgal ka dhana al shabaab axmed abdul qadir yaro أحمد صادق راديو كلمية بيدبو فافاين ديراد أهين وحي كسو بحيان قرح ماانتا كدعي مغالذة بوساسو إذن ردنك كالقرحاسي أي شاكتين مسيولي ديسا دقال مياشا داعش عمر محمد صومنه يورك فافاين تيسا نوحيا قرح أيها أحمد ستو صلالة إكتاي وزير كي هرأي وزارة دا قرشين تبنتي لانشرحة جفارح xilli uu marayay mid ka mid ah wadooyinka halbowlayaasha ah ee ku yaalla gudaha magaalada Boosaaso qoraal ay daabacday warbaahinta Daacish ee Amaq News Agency ayaa lagu sheegay in ay qarax miino u dhigeen wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadii Cabdulle Maxamed Cali Gaas shiraxa jifaara xilli uu marayay nawaaxiga hotel Shabelle oo ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Boosaaso Daacish ayaa sheegtay in qaraxa uu ahaa miino dhulka lagu sii aasay isla markaana ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah ilaalada wasiirki hore ee qorsheynta balse la sheegay in wasiirka uu ka badbaaday qaraxaasi laamaha amniga gobolka bari ayaa xaqiijiyay in qaraxa uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ilaalada shiraxa jifaarax waxana ay sheegeen in aanay jirin cid kale oo wax ay ka soo gaareen qaraxaasi ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka bari iyo kan degmada Boosaaso ee ku aadan qaraxa maanta la eegtay wasiirki hore ee wasaaradda qorsheynta Puntland shiraxa jifaarax oo marayay mid ka mid ah wadooyinka laamiga ah ee ku yaalla gudaha magaalada Boosaaso. Sida la sheegay nin ayaa maanta caruur uu waalid u ahaa wuxuu ku dilay gobolka Togdheer Ilyas Cabdicali ayaa warka faafayntiisa ino soo direen. Ugu yaraan saddex caruur oo walaal ah ayaa lagu dilay deegaanka Dhagaxdheer oo ka tirsan degmada Baladhiga ee gobolka Togdheer. Caruurta ayaa lagu soo waramayaa inuu dilay adeerkood oo maskaxda ka xanuunsanay. Caruurta la dilay ayaa ahaa saddex wiil oo afar jirka ugu weynaa. Booliska Soomaaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ninkaasi oo ka baxsaday goobta uu caruurta ku dilay ilaa iyo hadda lama garanayo waxa uu ninkaasi caruurtaasi u dilay balse wararka qaar ayaa sheegaya inuu ku dilay midi booliska degmada Baladhiga gobolka Togdheer ayaa sheegay inay soo qabteen ninka kadib markii ay ku raad goobeen gaadiid uu shacab ku leeyahay isla markaana uu galay buuraha iyo kaymaha u dhow degmada Baladhig gaar ahaan deegaanka Dhagaxdheer ee uu ku dilay caruurtaasi caruurta uu ninkan adeerka u ah u dilay ayaa waxaa la sheegayaa inay guriga joogeen iyagoo kaliya hooyadood iyo aabahoodna uu ka maqnaa guriga oo ay ku maqnaayeen adhi ay lahaayeen oo ay foofiyeen ciidamada booliiska Soomaaliland iyo kuwa Togdheer ayaa wali ka hadal dhacdadan ka dhacday deegaanka Dhagaxdheer ee degmada Baldhiga gobolka Togdheer Ilyas Cabdicali Radio Kulmiye Hargeysa Kulmiye ayaa dhulka dhigaysanaysan warka beenimo wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigtay warbaahinta qaranka ee dalka Iran ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada kacaanka ay qafaasheen markab jidaal oo maray gacanka Amman kaas oo ay ku sheegeen in jidaal sharci darro ah u siday qaar ka mid ah dalalka Carabta waxayna sheegtay in markabka uu siday jidaal cadaadis gaaraysa ilaa 700 oo kun oo litir waxayna intaasii ku dareen in 7 qof oo shaqaale ka ah markabkaasina la xiray dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay cirka isku sii jeeraayartay xasarada gacanka kadib markii Mareykanka uu sii adkeeyay cunuqabateenada oo ku soo ragay shidaalka dalka Iran cunuqabateenadan ayaa Iran dib loogu celiyay kadib markii uu Mareykanka ka baxay heshiiska nukleerka Iran sanadkii 2015
waa markii labaad oo ay Iiraan qafaalato markab shisheeye 17kii bishii July ee soo dhaaftay waxa ay ciidamada ilaalada kacaanka ee xeebaha Iiraan ku qabteen markab ay ku sheegeen inuu siday shidaal sharci darro ahi